قيب سلتها لوجت كلاشي عديق heesta liibaanteed adduunyada ruuxna laansan maayo oo dadka qaar ay u yaqaanaan leexo waxay noqonaysaa mid ka mid ah heesaha ugu xiisaha badan ee Axmed Salebaan Bidda curiyay markay noqoto dhanka qisadeeda waxa ay ka dhalatay kadib markii la guursaday gabadh ay Axmed sheeko wadaag ahaayeen oo uu jacayl xoogan u qabay Axmed oo ka warramaya ayaa sheegay inuu ka war helay gabadha guurkeeda kadib markii uu 2 maalmood ku mashquulsanaa arooska saaxiibkii Maxamed Aadan Dacar Axmed oo ka shaqeynayay idaacadda Hargeysa ayaa isaga oo subax ka lahaya idaacaddana u socdo isla markaana uu wehelinayo dareenkii ka dhashay gabadhii uu jeclaa ee la guursaday wuxuu jidka kula kulmay nin lugeynaya oo baabuur meel taagan madaxa ku dhuftay dabadeed Axmed baa isweydiiyay sababta uu ninkani ugu dhuftay baabuurka kadib isaga ayaa isku jawaabay isaga oo isasifaynaya waxa uu yidhi waa nin sidaada oo kale ta leexadu sidato halkaas ayayna ka bilaabatay erayada heesta qayb ka mid ah waa adigan siliitee leexadu ku sidatee hadba laan cuskanayee waxaa looga yaray guri ay deganeed gabadhay Axmed macaarif ahaayeen kolkii uu tagay gabadhii gurigana waxay ku wargelisay inay joogto gabadhii ay jeclaan jirtay oo soo duday kana soo tagtay ninkeedii sidaas darteedna ay suuragal tahay in laga shaqeeyo inay labadooda noloshoodii dib u soo ceshtaan maalin kale ayaa Axmed Salebaan Bidda oo ay wada joogaan akhyaartiisii fanka ee waagaas qaar ka mid ah sida Cabdalla Sagsaag iyo Maxamed Carraale waxaa looga yaray guri gabadh ay macaarif ahaayeen waxa ay gabadhii ku wargelisay inay guriga joogto gabadhii is jeclaan jireen ee laga guursaday oo dudma ah ninkeediina ka imaatay sidaas darteed ay suuragal tahay in laga shaqeeyo sidii ay nolol wadaag u noqon lahaayeen maadaama gabadhu ayna doonaynin inay ku noqoto ninkeedii hore Axmed arrinkaas waa ka cudur daartay oo wuxuu arrinkaas uga jawaabay inuusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo duminta qoys dhisan laakiin markii uu laabtay bay laabtiisu daris la noqotay dareen kale oo ka duwan kii uu golaha ka sheegay waxa uu curiyay erayo kale oo ay ka mid ahaayeen innagoo lamaana ah iyo 2 naf qaybsi leh talo geed ku laashee markii uu u tagay kooxdii markii hore uu ka yimid ayaa erayo kale heesta lagu daray halkii ayaana heesta lagu laxameeyay heestii waxaa la xameeyay Axmed saaxiibadiisna waxay iskala qurxiyeen erayadii oo isla qabqabteen waxaana xifdiyay Ismaaciil Cabdi Gaari Ismaaciil oo ay heestu u diyaarsantahay buu Axmed la jecelaystay inay heesta qaado Guduud Carwo oo markaas ahayd xidig magaceedu aad u dheer yahay ayna midaas u dheereed inay ahayd gabadhii ugu horeysay ee heesi ka qaaday idaacad dhowr iyo 10 sano xilligaas ka hor waxa ay tageen Axmed iyo saaxiibadii gurigii Guduud oo ay la joogaan Sayna Baxsan Xaaji Cali iyo Hiba Nuura oo markaasi qaaday heesta naf jacayl haleelay oo wariyadeeda lahaa Maxamed Huriyo Cumar Xuseen laxankana uu saaray Maxamed Ilbirciga Warsame Hiba ayaa Axmed ku codsatay inuu heesta u dhiibo wuxuuse u sheegay inay heestan la doonayay meel fog ay gaadho waxa uu carrabaabay inay Hiba fanka ku cusub tahay Shamis ayaa Axmed ku qancisay in Hiba loo dhiibo halkii ayayna Hiba ku qaaday muddo koobanna heestii waa ay ku caanbaxday sidee siyaasad loogu bedelay heesta leexo sanadku markuu ahaa 1967 waxa isku soo beegmay soo shacbixi heesta iyo ololihii doorashada Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Maxamed Xaaji Cigaal oo dhinac ah ayna ka guuleysteen madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah ra'iisul wasaarihiisii Mustafa Xaaji Nuur oo maamulo ka ah idaacadda Radio Hargeysa isla markaana taageersanaa Cabdirashiid iyo Cigaal ayaa faafiyay fikradda inay heestani ka hadlayso guuldarrada Aadan Cadde dabadeed sidii bay mar kale heestani ku yeelatay fariin ka duwan midii loo curiyay حالور نفتادي